naalaye axmedka degan ergaabo waa la afkaran laayahay. Hadaad run rabtaan oo realityga la fiiskaraynayo, naalaye axmedka halkaa degan waxay rabaan isheeg weli waa hurgallo, weli realityga may fiiskaraynin. Boqol goor baa lala hadlay oo lagu yiri dagaal baa lagu jiraa, hubi iibsada waan ishaabeeya. Anaku waddanka waxaan ku joognaa nabad, waraaqaanu kala saxeexanay, ma doonayna dagaal, yaa nalala soo gelin. Intaasi aaminsan yihiin maalinba waa tala ugaarta, maxaa loo ugaarsanaa? Because ma rabaan dagaal run haddii la rabo. Waxba yaan la eedin muxuu ahay garaad iyo muxuu fardhiye ciidamada joogala tacaawud, mana soo baxaya naalaya xamisyakaas ku filan. Maxay u geli waayeen dagaalka? Odayadooda jooga muxuu ahay ceer gaabo, ayaa dadrada ka dambe waana wada hawlgal miidan iyo kale ka qaato Soomaaliland. Marka maalinba ha la ugaarsado daanin la hadli kaba naalaya axmedabaana, maalinba ha la ugaarsa xabid ha la duro ama habib baan ku hay wallah. Ilaa inta runta fiisgaraynayaan ay realityga arkayaan, barigii lacagta la guri jiray wallaahi oo billaahi oo tala macluumaad ku daatay hal darwadi tag muxuu haye dixitaamay bixin jiray wadiidi jiray. Anaga Soomaaliland aaminsana dhulka waxaanu ku deganahay nabad, waraaqaanu kala seexanay, nacalayka waraaqahaba ku yaala waa tuug hurgalla'a. Walaal ha xiiqin hana daalina. Naalaye axmedka halkaa degan ilaa la marinayo ay ogaanayaan runta weli markay welin ma dhadhawa ma dhadhawa weli maalin marka la ugaarsada la mariyo maalintaasay ka cayaan inta ka horeysa ma ka cayaan. Marka waxaan idiin sheeg waxba dhiigaas u kicina walaalayaalo gabdhaha meesha ku jirow weli ma dhawo ilaa dhubahanta naalaye axmedka dhubahantaha kale dagaalamaya dhiig bay leeyihiin, naf bay leeyihiin. Naalaye axmedku waa labo. Naalaye axmedka ceer gaabo degan waa la afgaranlaya gara xitaa u tegey garaad si kale waa kii u tegey muxuu haye dee la hadlay wuxuu dhahay iscadeeya waxaad rabtaan ilaa hadda ma cadda waxay rabaan. Hub iibsada hal xabo huwa ma haystaa way diidatay inay jidaan. Marka nin kale oo ka dagaalamaya furinta laascaanood oo halka isaa ku fadhiya inuu ka yimaado halka u dagaalamo habeen xali tegey naalaye axmed dadkay ka badan yihiin waana xuunsho waxay rabaan kala garanaynin in maadeerayaan ha la mariyo. Anu wallahi habi baan ku aano naalaye axmed in la mariyo xabada ka harin ilaa maalintay ogaanayaan isaaq muxuu haye maxaa loo odhan karaysa la shaqeeyaan caynkii ku dhacday iyo ku og dhibaatada inay aadaan beecmusar u aadaan muxuu xagga saaqa ma dhiigay laayihiin weli waa horgallo macaanayaalo ha ku daalina. Intaasaa la idinku soo gabagabeeyay walaalayaal inaad anagu maba doonayno bataata baqof nabad ilaahay haddaad ka baqaysid sijaayada dhigo tuko hoos u dagweysiiso goobahan waa goobaha nafwaaga meel hadaan xadiis bal masaajidkan geli lahayn ama waan shidan lahayn youtube fenorial uma baahnin markaa annaga inaa mood gala dadkaygii baa xaq daro lagu laayay dhiigga qoyan baa kacyagiya dhiiggu biyo maaha inaad er ragga la dilay waa raggaygii uma baahna habar yaroo igu soo neefsato nabadkaada nabaddaa la wasaa hooyadeed baa la wasaa cadaabtaanu kulaalayna gala mood war halkaa wixii iga dhegeysanaya ugaaryahanow dabka qaata waxa weeye cid idi xukutaan jirin cid aad ka amar qaadanaysaan baan jirin cid aad dhegaysanaysaan baan jirin idinkoo indhalo oo dhegala buuricuna biciida dambas ka soo dhiga war majaax siyaad baad cagafcagaf qaatay oo geliyey wixii halkaas soo taagnaa gafurada xumxumaaye nacla aabihin ku yaala dawaca badatay tiradaa ka badan oo taya xumaa ugaadeenka iyo ugaaryahanku waa isku mid labadu waa laba doqon oo wax ka tiro badan oo wax ka taangiyo badan oo wax ka hub badan ogaadeenayaan intaan garaadsaday waxaan maqlay waa xiroobaysaa habeenna ma xiroowdo dabka ma qaad qaata dabka nacallaa idin dhalay adduunka soo gubo soo ololiyo oo dhinta maxay tahay waxaanad samaynaysaa macalaba ma hebel baa dhintay hebel baa dhintay hebel baa dhintay nacallaa aabihiinii meeshaad ka timaadeen bu ku yaal dameerayow biyaha doofaarka la cabee lo'yay bacda aan caqliga lahayne iimaanka lahayne amisomtay dadka waardiyeeye jiidi walba ku jira jiidiina gala gala jiidiina oo guba maasaa inaga biciida qayilaya dad xuxuno buuri cunayo huurala uskiga waaweyn maalaba raggaygii garaadada ahaaye qiimaha lahaaye qaaliga ahaaye ragga wax dheeraa ee meel walba ka dagaalamaya eges kontrol ee jiida beriga weji adaga loo bixiyey ee halkaa jilibka dhegeysada iyagoo maxay tolay halkaa maraya loo dila war weyn dadkiina laga baqa ridiina weyn laga baqaa oo lixdiina laga baqa oo hashiina laga baqa waa maxay waxaana maxay idinka baa layska kiin dhexmaraya wada muxu baatiin wada nabad baatiin wada kalgacal baatiin nacla aabihin ku yaal cadaawada barta oo cilqabayaal noqda oo gid waxaad aragtaan dile oo habar ha dhaafin oo oday ha dhaafin war haba jeclay sacad yoon iska dilaa meel aan habar lamaan caruur ha iska dooxaan oo naagaha iska laayaan
oo guryaha iska tagaa maxay tahay meel walba iska gara waxba isuma dhaafaan naxariistaysaa qulidiin haysaa maxay tahay warshaday baan ogay dagaalka ka socda markuu socda halkaa lagu dilay rag dagan oo maalintii ka dambeysay baan ogeyn oo haddeera maalo beeri dawna aabihiinin biyaha qalaan lo-da la cabi jiray nacala ku yaal waa iska bunaaxinayaan gebigoodaba waxay noqdeen geesolaho nacalaa doofaarka biyaha ku la cabi jirteen khaansiiriyo bilaa damiirka ah dabka qaata walaa firdhiyaydaan maqli karin walaa garaad baydaan maqli karin walaad cid baydaan ka amar qaadanayn mareeraan qori hayse mareeraan hub hayse baa jira gala reer walba reerka kuugu dhow dabka saar tuulo walbay tuulada kuugu dhow dabka saar naxariis meeshan ma taallo waa goobaha nafwaaga aakhira yeelkeed aarsada adduunka waa galay muud waxa meeshan taalla ee u baahan in laga hadlo waxa weeyaan horta wiilashan maanta dhintay ilaahay ha u naxariisto oo godka ha u nuuro ka maxaa la yidhaahdaa ila laayahayna hadduu dhintay isagana ilaahay ha u naxariisto hadduu nool yahayna ilaahay isagoo nabadqaba gurigiisa waa dhaawac baa la yidhi inaadeer lama garanayo ma dhaawac baa ma nolol baacraa la hadlay waddankii lama garanayo wiilkaas waa la qaaday mar waxa lalahaa reere sacad yuunusa qaaday laakiin wax cadeeye ma jirto marka alxaasin ninkaa fara laguma hayo labadii nina kale laakiin waa la xaqiijiyay in la dilay wiilashana haddaba maxay meesha u tageen baa laysku hayaa wiilashana ganacsadayaal bay ahaayeen dhuxul bay raggan kala iibsan jireen dhuxul bay wiilashu iibin jireen dhuxushii bay markaa meesha ka doonteen sidaa la aajigeed inaadeer markay meeshii tageen wiilashaas warma qabta ahaayeen oo ganacsi doonteen inkastoo ay khalad ahaydba dadka aynu islaynay ganacsigii kala xidhanay galaad ka hadlay madaxweyne ka hadlay soomaali dhulbahantoo dhan ka hadleen in loo ganacsi tago ama dhuxul laga iibsado ama bariis laga iibsado marka horeba khalad bay ahayd laakiin hadda dee mayd canaanan mayne wiilasha saacadda ka buuxday hadday saacaddu ka buuxdayna goobtii bay tageen goobtii markay tageenna waa lagu dilay ilaahay ha u naxariisto haddaba wuxuu maxay ku dhaceen lama yidhaahdee sidaa wax looga qabtaa baa la yidhaahdaa sida ugu haboone aniga caqligayga yar ee gaaban weysiinaya naagaan waxbaranahaan anigo dadka kale iskuba darinba inaadeer laba wuxuun baa looga qaban karayaa horta dadka deegaanadaas gobolka sanaag oo anigu aan kaba soo jeedaba waxaan ugu baaqaya war ilmaada riyaal waa la islaayay arintii taladu farahay ka baxday waxa wiil inaga dhintay iyo guryaheenna sida loo dumiyey waa la garanaya meeshan marka wax ganacsi iyo abti iyo inaadeer iyo awowo la yidhaahdaa oo maanta meeshan yaallaa ma jiro in laisfahmana waa muhiim in laysu dhuunto oo dhuxula la kala iibsado meesha kuma jirto waa khalad marka hadda waxa ugu haboon mar dhaweyd waxaa maqlayay aarka banyaalo yiri ciidamo gurguuraya halkaas ciidamo way joogaan ciidamo sanaag way joogaan arboogeys agteeday joogaan halkaa yuxudun agteeday joogaan dhulkan dhibaatada ka dhacday ciidamadu dee waa deegaankii isaaqa gudihiisa ayay baladani ka dhacday dadkanna iyagaa tegay oo saacaddaa ka buuxday marka wixii lagaga jawaabi doono dee maanta gelin dambe arrintu dhacday caawo kolley warka uunbaa laysu ururinayaa baris wax wixii lagaga jawaabi doono waa la maqli doonaa waxaana ka jawaabi doonta waddanku dowlad buu leeyahay wax la fahmo markii aynu jiribada ahayn markii lasoo yaacayay mar dhexdaasa naalaya axmedba halkan lagu hadahaya war meesha wixii maanta naalaya axmed iyo jaamac siyaad iyo habar jabtay iyo hayaag iyo ma taagnaa meeshan waxay taagantahay si guud dad ssc la yidhaahdo oo dowlada oo dowladda khaatuma iyo niman isaaqa oo iyaguna la baxay dowladda somaliland labadaa qabiil oo doonaya inay isu dowladeeyaan baa meeshaas ku haystaa haddaba berita dowladda khaatumo waxay kaga jawaabi doontaa ilaahay baa og waxay ka oran doonaanna ilaahay baa og marka waxaa oran lahaa cagta dhulka ha loo dhigo ha la ogaado dowladdu say uga jawaabto dadkeennu waa dad fudud waddadan dowladnimada aqoon ilmaadeen rayaalow fudaydka inaga daaya iscambaaraynta inaga daaya isceebaynta inaga daaya bal berrito dowladdeennu waxay kaga jawaabtay ha laga warsugo anigu taasaan ku talinaaan laysdhinac yaacinaa laysgarab ordin cafwan haddii wax iga tageenna bal waan kusoo noqon doonaa hadda muudkayga maaragta ee baayi naxariisto raggii la dili jiray oo kale un weyada kolleba halkaaba rag badan ba hadda laynagaga laayay intaana inaga unbaa nabad raadinayna waayo waxaad raadinaysid waxaa lagu yeelayaa ka badan haddaan lagula wadin
marka nimankani wanaagga inaga un baa raadinayna wanaag iyagu ma ogola. Halkaaba waa tii laga dhiibaya, kuwa iyaga laga soo qabtay waa tii la celinayay. Laakiin nimankan maanta aroorti haddaanan gacan lagaga shaqayn oo halkaa iminka intee 8 nin oo ugaadhiyahana waa gaadhan balma ragga ilaa maalintii halkaana lagaga ugaadhsanay. Markaan lagu daray xitaa wiilkii oogiyo kii kale xaggan kale jaasiyaadiyo ragga halkaa raggaasi ku qabaanay iyagoo iska shaqaysanaya ay wada ilaa ay wada tuugaysteen. Ay halkaa ay u galeen 12 bay marayaan intii dagaalka laga soo goocada laga baxay 12. Afar nin baan anigu ogahay maga badan yihiin laas aanoo dagaalku ka socdo horta laba inaga dileen ugaadhiyahan oo midna ay guri inana yaal mid xitaa ahaa. Kii dhaleen waa la socda. Labadaas horta markii horey ba dileen. Allah mustacaan, labana kuwa kale ay kusoo basaaseen oo isla inaga abaadilay iyaga u shaqeeya waa ku sheekeyna layaalka iyo mid xulaysata ahaa iyo mid qaad wala ahaa 3 bay dileen maantana waa 3 halka laguma hayo labana iyo labadii ay nagu dileen walaale laba kalena iyaga nimankii kale iyaga u shaqeynaya shaqeeyaan laga hadlayaa wixii inaga maahayaga waxa inaga waa tuuga iyaga inaga dileen iyo hadda 3 iyo ilaa halka oo laba jaac siyaad iyo xaggan ah iyo kuwo kale badan oo dhaawac xaggan buu hoodle dhowr jeer laba jeer iyo daay soo weerareen naa waxaan ku roorta dhimashadaas 12 kaban yar ee u daadugu marka nimankaas anigu maalin hore ay hal haday dilaan hal la dilo nin haday dilaan hal la soo dilo wax alaala waxay sameeyaan xitaadan dagaal weyn dhicin inaad arri hal laga jawaaban anigu yiri haddana waxaan leeyahay nimanka halkaa nimanka madaxa ugu duubtay dhuxulo ay wuxuu iska ganacsanay ee halkaa bareerka ugu dilay baabuurkoodina ka xistay kii kale aan nool iyo dhaawac lahayn aroortii haddaan dagaal dhicin de waa berri bul ayaa masaadan baba horta xumaa inaan laba deynayn berriba waa sida sheekadii soo gaadhay marka ayna adeeray waxaan horta maamul bay nuuleena hal hoggaan aanu iminka hadda hal hoggaan aynu leena wixii shacabka reer miyiga ma sheegin laakiin wixii dowladnimo ah shacabku dadan caawin tu sababul guurayn karaan inna masuul kaba aha wanga laakiin wixii diraysita garaabna uma taliyo inaad cid kalena uma talisee firdhiya u taliya iyada halkaa inaga dhig laakiin waxaa loo baahan yahay reer miyi intay is abaabulaan sida iyagaba dadkoodu waa dabl ee hamooday un dad kale waa rag nimankuyagameeshoodaugutagilasoyrmiigaasi ha ka jawaabi ha ugu tageen inaadeer waa dadkani waa ceerigaabiya wii xaggaa ka xigo oo dal nabadaa laga dhiganaya hamoodi soodin soke waa dhulkaa hoose ee daymanka layska wada joogaba laakiin nimanka imaba yaqaanin yaa kula joogi iyaydan maxaa jira iyo shacab midnaba ma yaqaanin waa soo kufinaya inaadeer marka anigu waxaan leeyahay horta taa dowladdaasa u taliyo garaada shaqo kubale maanta arrintani maanta madaxweyne reerkani leeyahay dowladdani madaxweynaha dalkani leeyahay madaxweynahaasa amar siinaya oo wixii shaqa u taala u taala wixii reer miyey sababulayaana dacaawaba ha soo carsadeen ama ilaa berriba dalku ilan iyada waa iska ciidaysaya inaadeer laakiin wax gaada loogu daba laabanaya inaadeer ma jirto taa halaga gudba dowlad shacab aynaga dhigina.